taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ku daba joogaan burcad ay ku sheegeen inay yihiin ciidan u yaal kuwaas oo weerar shalay galab ku qaaday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodisho oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay daba joogaan raggan uu sheegay in ay yihiin burcad kuwaas oo geystay fal dil iyo sidoo kale weerar isugu jira, waxaana uu sheegay in la waafajin doono sharciga. 24 December 2020 waxaan maanta mar kale joognaa saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bishii December 2020 abaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan u yaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada Kaaraan ku dileen 2 xubnood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen XW Poliis Ciise Xasan Cismaan iyo W Poliis Aamir Cabdullaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dambiyadii ay ummadda ka galeen. Afayeenka ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aalahayd in raggan weerarka soo qaaday ee la xiriirto isqabqabsi dhul oo ka jira degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo afayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodisho ku sheegay in aysan waxba ka jirin. Annaga ma hayno dilka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xubnaha ciidankaasan horoday kugu sheegay shaqo maalmeedkooda gudanayay, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay burcad hubaysan oo ciidan u yaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Oo mahadsantihiin. Cabdinaasir Socdaal, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.